ودنه في عينيهاي تس ودنه في عينيهاي ايه مسك حد في عينيهاي اها بحو في عينيه وكالاتو تمها دتك دايبيريس كديكر كقوان وحانو امتن واكو درسن كرتا مارتين جرين تي واي كان سومالي وحقار لقدر ما كان نيانيا واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشين أيان لولو إذن الأصحاب تجنل كي يكوحرن سودة وادة إن بردك تيغان ربا ما أنت قبر ولال إيه ديبتي إنا معرك تردد كل الشرقرة إنا إذن تلصو إن هاي اسمهانا نو شرح حيسو إن شاء الله إن وحيا لا قار أنو فهمي نمرل إنا إذن الشرقرة إن شاء الله اسمهانا إنت فلسو كاميرا ذو حاوة قراشي إذن لبدينا وفلنا مرك إن شاء الله هو شرح In shallah, as you guys can see, my channel Arctin Sadah product al interno yalo. Sadah, I'll let you guys know in English and Somali. Intan Anifa Fihinkara, Wahihini, Wahitarayan is the last Malay, Igort Malayo. In shallah, Marka Kanaka Bilawina. Part of the product Yalkan, Wa Arakta Company Gaswaye, Wa skincare products, Wajigale. It's not for the body, it's for the skin. As you can see, kan waxa waye. Waxa waye haweenka la isticmaala kan and anti-aging waye, age iyo maxaa la dhahaa anti-aging cream waye, anti-aging cream waa taqaaniin, I don't need to explain it. Skinkaada wuxuu ka dhigaya very smooth. It contains a lot of maxaa la dhahaa powerful and natural products inside it. And inshallah the direction malha meshan kiyala muhawa waxa la isticmaala before bed inta sahanin laba gora this kasinesa wajigaada marinesa you don't beam ku taawanaysid kana marinesa marka ugu horeysa markaas oo ku masajeenaysa and then waka dhaqaysa qorti qof kiraman uu ku darsan karaa wajigi qorta anti-aging cream ka kan waaye ay kalawaad kalawaadna waxa waaye daily moisturizer maalinki dhan waa marsan kartaa waa ku joogi kartaa maxaa la dhahaa direction kana si loo isticmaalo as you can see it's right here wajiga marinaysa you apply you can use this before makeup ka amarsanin insha allah for gabdhaha iyo dadka makeupka marsadaan makeupka intaa marinin wajiga marinaysa so wajiga dhaq kareem kan mari makeup ka markaas ka bacdi mari so you can use it as a moisturizer for all the girls that know I'm a primer as isticmaali kartin last but not least ki ugu dambeyna waxa waaye hydrating cleanser waaye marka and it helps hydrate your skin it helps give your skin moisturizing usinaya it makes your skin feel fresh It has a lot of vitamins, it contains vitamins, any kind of vitamins maxaa dhaha marka gacanta ku shubaysa laba goor ama saddex ko laba saddex goor asaasteysa waa qabanaysa wajiga marinaysa waa masa ku masaajene kan waa ku masaajene ku masaajene qoorta ilaa wajiga marinaysa kanna everyday la isticmaala it's a daily cleanser every single day aa isticmaalaysa Marka guys, what are these three products? This company wire. Okay, Inshallah, I said that is half to an old amate, and I'll have no heart. Inshallah, can. Inshallah, kilo wa the no share his man, and wa gojo wise our erectin, or gojo abyss the happy eek and taste the habba habba wala kate, lava the summer, inshallah, yellen. wixii oo intaas ka sii saaida u baatin abaayida weydiinaysiin lambarkeeda inta idinku soo quraya haddaa websiteka wax ka dalbinaysiin haddaa iyada idin dalbeeso
وحي مور انفورميشن فافاين اباي لمبر كذي ما قاعد اكوس وقرا ايضا وعي سندو الى ايرا ايوه ان شاء الله لابد ان they're the same thing ماركا هل هل واي كمبني اركيسن فاونديشن اوف لايف واي واركتين تنوا داو انتوينكا يا وحا عني سدا كدرسني كرتا dadka dabar xanuunku u fiican yahay baashan xanuun badan ay maxaa la dhaha ay protects ay ka difaaceysa wadnaha u fiican yahay tus wadnaha u fiican yahay maskaxda u fiican yahay wuxuu u fiican yahay kaleeto timaha dadka diabetes ka dhiigkarka qabaan waxaana intan waa ku darsan kartaa maaragtay green tea waay kan Somali wax qaar lagu dhaho ma qaanin nyaanyo waaye salar abalka orange kana soo wax lagu dhaho aad waay u sheeg cauliflower ka onions ka cherries cabbage strawberry kiwi oats na waxa waay mashaarida marka waxaanu dhanna uu kaxannada dhanna uu ka difaacaya insha Allah so guys marka habari rasa xariira nambarka waxaan oo wax waa kana dad for dadka waaweyn waayeelada iyo dadka oo qabaan arthritis jilba xanuunkii lafaha uu u fiican yahay breast cancer uu fiican yahay yareya DNA ga u fiican yahay there's a lot of stuff marka booklet ka way badan tahay there's a lot of information weight loss health card ku soo celinaya dadka buuran oo hilibka iyo marka si loo isticmaalayna gadaal way ku qorantay insha Allah habar numberkeeda information keenana hoos aan igu soo qoreyna insha Allah guys ka faa'iideysta xanuuni waxaas jiro in la iska difaaca waaye marka guys your health is important your skin is important isku mashquula ka faa'iideysta summer waaye waa in la is qurxiyo inta kale tan insha Allah hooyaa nigu darsanayso insha Allah asxaab channelka ku xiran waxa idin leeyahay baro dhagtigan golaasheena noo keentay insha Allah kulay been idin ma sheegay inta aan walaal ee ii keenin wax tarkiisa dad badan ama aragtay aan ka maqlay inuu faa'iidooyin badan u leeyahay meelo badan kulay waa ku aragteena u maleena Soomaalidaan hal wax hada aragno waa isgaarsiina siiba goojadan wax tarkeeda lagama sheekeyn karo meelo badan waa ku aragteen sootita zaa'ide magaalada ugu jirta marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta hadaa u baahan tiin walaashayn wixii faahfaahin intaas ka sii dheer ya lambarka ameesh ku soo qori doon shaashada walaalay idin kugu soo qoraya lambarkaas walaashayn ka waca magaceedan waa idin kugu soo qoraya waa ina wacdaan ayada idin si sharaxi doonto hadaa rtiin ina ka gadatiin hadaa rtiin ina ma artay kamid noqotiin kambaniga een hadaa rtiin maxaal dhaatan ina website wax ka order gareysatiin sida gabdhaha yararka online wax ku dalbadaan more information hadda u baahantiin habar lambarkeeda meesha ku soo qoraya la xiriira waca insha Allah barnaamijka noo share garee haduu ilaa yiraahdo waxa wayse isku gaaraan ay dadko dhan ay u gaarto daawadan waliba ma arto masha Allah dadku waaweyn aad ay u anficee haduu ilaa yiraahdo wixii information intaas ka dheerna walaashay iyada weeciisiin lambarkeeda meesha ku soo qoraya haduu Allah idmo ka faa'iideysta daawadaas wallahi bilahi been idiin sheegay sida runta walaashay waxa dhaada YouTube kaada ii dhig laakin sidoo alle igu ogyahay ayada darteed bama aha waan arkay wax badan iyadoo la xayeysiinay waan arkay wax badan iyadoo meelaha la soo dhigdhigay waan arkay dad badan oo dhahay waa isticmaalne laakin aniga hadda qaatay haddaan soo isticmaalaya marka dadka wada isticmaalo dhana ayagu amaanayaan maadaama aan arkay saas awgeed ay daawadan aad aan wax xayeysiinaya insha Allah alaabtan kale tana waa ismahan way idin kaga dhacday marka hadu Ilaahay yiraado lambarka meesh ku soo qoraya like tii share ki comment ka tagin wa walaashin ayaan luul oo idin la sidaas iyo nabad galiyo channel ku alaykum wa rahmatullahi wa barakat wa haway ano salaanta dhameyn ee gacanta iga dhacday kamerada iga gooday marka saa u la socda asxaabey